wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya mudane Imaane Cali Cabdi ayaa maanta daah furay cilbiyood riiga oo wasaaradda ay ka hirgelisay duuleedka magaalada Baydhabo. Cilbiyoodka riiga ayaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dadyowga ku nool hareeraha magaalada Baydhabo ama duuleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan barkacyaasha ku nool kaamka Barwaaqo. Wasaaradda ayaa muddooyinkan ku howlan hirgelinta cilbiyoodada riiga. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kormeeray qaybaha kala duwan cilbiyoodka riiga uu ka kooban yahay, sidoo kale waxaa qureys la sameeyey qaabka loo hirgeliyey iyo sida dadka ay uga faa'iideysan karaan, wuxuuna sheegay in magaalada Baydhabo dhowaan laga bilaabi doono biyogelin. Walaal weynba maxaad isku leh ilaahay inaa kordhiya maxaad isku leh kulli hadda way sugnaa meel la ahaa duuli la ahaa la dow oo lugbada ay riig raashinkaas oo leen katargalay inay macnaha badanaa jahootin fara badan leh oo dhibaatada biidaantahay tubooyin iyo leblaning dhanka lafado taasna aragaan inuu haddii insha allah eelkan hoolis dhammaatona biilaanti gootigaasti lukubadon eelkan wayba goodiyaha 107 barowis wayba socotay 48 ilaa aday 6 iyo 2 saacadood socday maasha allah eel ground eel hawna ma yeedida macnaha dafikooda leedahay gudid biyashiina 104 rogan wayba ilaahu kusoo kama mahadnaqaane lamankii shirkadda la raaw Google oo eed dadaalii deegaanada siibiil ku halfadeen ka dadaalii iyo hay'adii ka amnoosidii hay'adda la raaw UNICEF dadaal badan buu jeeyay eedii ka faraxsanay eelkan eel macnaha way buuxaa injineer madan wareysay way arayeen 70 dhowr sano macnaha wakaaladda biyo oo dawladda hore shaqeeyay sano shaqeeyay way bale eelkan eel lamada may ka aragay kiilamaad may ka aragay meel la raaw Rosmarab wayba xaqiiqo haye inii eelkan eelkii oo liinbaahnaayay inii soo go'aan insha Allah dadaalkan dadaal ay ka sii daraan wasaaradda iyo tixgeliyaasa amarkii madaxweynaha ay inii macnaha biilaantan deegaanada Mijirta iyo Qubaha wayba wajigii lamaad ha gaba gabaahayn ee magaalada Baydhabo si inii kaal lahay waan ka guuleysay masha Allah dhowr eela halni walaa hadduu baadeen wayba bilaabanay haasadii pipeline-kii inii ka faday ee biyo magaalada Indeesii leh wajigii saddexda bilaaban oo degmooyinka kale iyo macnaha gobolada kale sida Koobol iyo Shabeelada Hoos maasha Allah waa wayba insha Allah waa dadaalad taas way maxaad isku leh ilaahay maxaad isku leh madaxweynaha oo maalinkaas tusuun maxaad isku leh madaxweynaha oo tusuun maalinkaas dhay ay biyo intee maro hayaan wasaaradda wal marsi waayay meel hebelay meel hukoobadi biyo meel hukoobadi dhay way baan ka bishaareenay madaxweynaha geeka inay Baydhabo biidaan tijaa isla ku bahay eelal badan la lahali wal hadduu ku baadeen oo degmooyinka gudub korna doona sada macnaha diin soro kale dibadda ku jira hay'ad badan la xiriirni insha Allah way barajeen ee baahada dawlad goboleed oo Koonfur Galbeed in iyo biyo baahada iyo meel kordoon baahada biyo lug badan qof kastana way barajeen in iyo walaalay leeg ka dirgal maalanti way baan walaalay standardka oo buutaan leeg ka dirgal aqoos in iyo 4 liter way barajeen ee ka soo kala dadaalan waan ku guuleysan insha Allah عبد الله العفان التلفزيون العالمي RTN TV بيدو.